مشروعي بيولي مشروع عاس وسيخل دانو قيفيي سي عدالة الرعا لو قيفيي سي أنشح عي حشوت ككفك لو قيفيي ونرى عالش اللو قرشيي سلو قرشيي وحلو بدي بقول كي بسي ديتن قلبات كمقالة ده هركيسة أمرا هاري إنو إلا في مشروع عاس أمو بروتشيك عاس سي عدالة سومان لانو دم logo five way waan jabaan oo noqonaysa markii ugu horeysay history ee ka dhacday Soomaaliland ee in lagu madaxweynaha qaranka lagu hanjabo iyo masuuliyiinti inaan qabtayna ama travel ban liban saska bal Ethiopia ay qaaday siyaasada arrimaha dibadda arrimahan siyaasiga ee dagaaladan aad sheegtay in Soomaaliland ay ku sii qayso maxay yihiin taasoo me ku saleysan tahay dareenka ee Ethiopia ee aanu soo dirto iyo amaankeeda iyo sugeysa kulow aan daawadayaal dalka Ingiriiska waxa kaga jira khadka telefoonka ee CBS TV xiliban Maxamed Jaamac Koodburo kamid mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada xiliban soo dhawow in muddo dalka wad ka maqneyd xaaladda dalka iyo waqtigan bal halku maray horti maxaad sidoo aragta waan maasantay adig iyo fahda TV guga waa run dalka in badan baan ka maqnaa in muddo aan xaaladu waddan kunad maanta ninna kama qarsoon halkii maraysa halkii uu hooseeyay ayay maraysa marka aad eegtid dagaalada in ka socda bariga marka aad eegtid siyaasada murugsan ee inta badan soo jiitamaysay oo maanta maraysa halkii ugu hooseeyay ama la oran karo way soo oodantay maanta siyaasadii arrimaha dibadda een oo taaso deeyadura saameyn ku leh arrimaha gudaha oo aad eegtid duruufaha ka jira dalkii haday noqoto sixir bararka haday noqoto noloshii bulshada oo marba marka ka dambeysa si aad kaaneysa noloshii xilliban soo kale waxa tahay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda bal Mareykanka wad la socota xaaladda laascaanood arrimaha doorashooyinka Maroko muddooyinka badan ka tagnaa ayuu laba jeer kala dambeeyay ka hadlay bal fariimihiisa bal ka waran maxay Soomaaliland xaaladdeeda ka bedeli karaan haddii se laga dhaga adeego maxaa ka dhalan kara wallahi tigniinaha ama qoraalka ka soo baxay Mareykanka iyo safiirkii laftigiisa safiirka Soomaaliya oo fadhiya qoraal uu qoray oo arkayay oo ku soo ku baahiyay social media-da oo wax soo jiitamay international community-gu iyo deegaanka gudaha in badan ba siyaasadda murugsan ay u sabab tahay doorashadii dastuuriga ay ahayd in la qabto waqtigeedii intaas soo jiitamaysay ku saabsan marka in badan ba international community uu ina soo ku soo noqon Soomaaliland si u dhex galaan amaba isugu soo dhaweeyaan xukuumadda oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixe iyo xisbiga mucaaradka intaaba xal way u waayeen intaaba ballamo aan la fulinaynin ba ayaa ka imanaya xagga xukuumadda ballan qaato ku saleysan deyla meereysadii awl ba dalka ku waday ayuu buu yagana inta ku waday waxaan marayna u maleynayaa in baa inay gaadhay enough qabaalkii u dambeysay iyaguna ay quus ka taagan yihiin waxa halka gaarsiiyay maanta ay aljabaan oo noqonaysa markii ugu horeysay history ee ka dhacday Soomaaliland in lagu madaxweynaha qaranka lagu hanjabo iyo masuuliyiinti inaan qabtayna ama travel ban iyo wixii la xiriiraba waxa halka soo gaarsiin waxa weeyaan waa rafadkii ugu dambeysay ay xukuumadu maanta meel la gaarsiin weyday siyaasadii xalna keen weyday cidna u joojin weyday cidna dhageysan weyday oo kalifay maanta inuu dagaalada bariga ka hortay ama ka socdaana ay ka qayb yihiin siyaasadda murugsan ee Soomaaliland ee kordhoodeenka ka yahay xiliban Koodbuur sidoo kale waxa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dalka Itoobiya oo Soomaaliland deris xuduud dheer ay wadaagaan sidoo kale derisna ay yihiin xiriir soo jireen ka dhaxeeyo bal Itoobiya iyo warkeeda iyo xaaladda Soomaaliland maadaama guddiga arrimaha dibadda ay tihiin maxaad kala socotaa la xaaladda Itoobiya waxay ka mid tahay
wadamadii aynu xidhiidhka u dhow lahayn iyo la lahayn contactska ama wada shaqaynta ama xidhiidhka ayay Ethiopia ka mid tahay. Maanta quusta ka taagan hoggaanka Somaliland, marka dhaqdhaqaaqa ka socda kolley waan maqlay in ciidama xadka la keenay weliba jiita galbeedka oon dee maanta la oranaynin rabshad waxbaa ka jira, sidaa dee baray oo kale haddii ay ciidama keeni lahaayeen waxa la oran karaa ammaankooda ayay sugaya. Meelaha la keenay xilliban haddii aad bulshada u iftiimiso maxaa ka mid ah aad xogta ku hayso? Ciidamada waxaa la keenay galbeedka adigu boorama jiita boorama ku beegan, anigoon goobnaa rabaabaynin. Haddana waxaa markaa sababta dee kulle loo keeno waa arrimo la xidhiidha ammaanka oo ay sugayso anugu hayaan saameyntaan ka warhayo ammaankeeda ay sugayso, iyo dardareen kale oo ay qabto oo la xidhiidha siyaasadeeda arrimaha dibadda, oo u muuqato in xukuumaddeennu ay ku sii siqayso inay dhexda u gasho proxy war ama dagaal u dhexeeya Ethiopia iyo dalal kale, oo sii dhexgelayso dareemayno ama waan la socono contactska ama xiriidada ay samaynayso oo la moodo inay maalinba maalinta ka dambayso siyaasadeedii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba ay murug sii galaya. Marka taasunbay ku salaysan tahay intaan ka warhayo dareenka kasoo yeedhay xagga Ethiopia ay ku kalifeena ciidama keenta xadkeen. Way xilibaan saska bal Ethiopia ay qaaday siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo arrimahan siyaasiga dagaaladan aad sheegtay in Soomaaliland ay ku sii siqayso, bal maxay yihiin kolleyg madaqada geeska kolley loo lambaa ka socda oo waa deesa in la socono geeska Afrika waa meel strategiga loolan wadamo badan oo hadday carab noqoto hadday reer galbeed noqoto iyo hadday iiska noqotoba ama bariga ayaba loolan baa ka socda, waa lagu tartamaya waa la kala riixanaya. Inagu markaynu loolanka inagu ah tal yaroo la ixtiraafsanayn eegayno wixii noo danahay inta badan maaha wax ku yimi ka fiirsasho iyo tashi laga fiirsaday oo la eegay maxaynoo dana maxaynu wax ku helaynaa maxaynu wax ku waayaynaa. Marka tanna waxay ka qayb tahay alwaaga siyaasadeed ee la moodo xukuumadda kulmiya garwadeenka ka kacay ay u weyday inay xaliso inay isku dayeyso inay cid kale karabsaar ka raadsato oo wadamada ku loolamaya geeska Afrika ka mid ah Ethiopiana aan xiriirka wanaagsani ka dhexaynin. Marka waqtigeeda ayaa kulle si fiican u faahfaahin doonaa insha allah. Taasunbay ku salaysan tahay dareenka Ethiopia in ciidama soo dirto iyo ammaankeeda iyadoo sugaysa. Marka waxaa taasuna u sababa unte siyaasad xumida oo laga fiirsanaynin war maxaynoo dana halkeeba xiriirkeedu ama xiriirka wadamada aynu jaarka nahay iyo wadamada kale aan xiriirka leenahay, kuweeba aynu wanaagsan inaan xiriirkooda ilaalino xoojino iyo wada shaqaynta regionkaba. Marka waxaad leedahay shacabiga ayaa annagaba nalama wadaagi kartid dalka Ethiopiana saska ka qaaday sababay in ciidanka xuduudka keento Soomaaliland ay doonayso inay gacansaar siyaasadeed la yeelato waqtigeeda insha allah waa la wadaagi doonaa. Laakiin dee qofkii la socday siyaasadda geeska iyo qaaradda Afrika iyo regionka maanta caalamka loolanka ka socdaba wuu fahmayaa halkan ciddaan ka hadlayo iyo ciday ku socotoba. Laakiin taas waxay muujinaysaa daalaa dhaca ka muuqda xukuumaddeeni hoggaankeeni oon kala garanaynin wixii la yeelaya haday noqoto waqtiga fog iyo waqtiga dhow toona
waayo dee haddii xal uu raadinayo muuse ama madaxweynaha maanta oo kaan saxaya waxa ugu horeysa ee maanta uu qaban lahaa ama uu samayn lahaa waxa weeye maadaama uu barigii dagaal ka socdo inuu intii kala baliso doono oo isugu yeedho oo xisbiyadii ugu horeysiiyo oo ugu yeedho oo uu la fadhiisto oo wixii hore khalad dhacay na ka garaabo oo xaggiisa ka dhacay taasna ma muuqato weli dee waxa la moodo inuu halkiisii ku adag yahay ilaahayna kama dhigay waa kal ramadaan waan ka ducaynaynaaye waxay u egtahay somaliland inay ku siqayso tii inta badan laga digaayay ee ahayd inay muuqse farihiis ama gacmihiis ku burburi doonto haddii aanu araygan iyo ku jiqsi iyo la meereysa iyo iska celi dan maanta aan dee ay dhaaftay halkeedii aanu ka soo noqonin oo aanu miiska ugu yeedhin ciddii stakeholderskii kale ee dalka dee wax ku lahaa taladeeda xildhibaan maxamed jaamac koodbuur bal ugu dambeyn fariintaad diraysa maxay tahay wallaahi fariintaan diraya waxa weeyaan dee horta waxaynu ku jirnaa bil cibaado bisha dee in ummadda wixii masaakiina horta loo naxariisto aynu isu naxariisano maalin dhowtole waxaan ka hadlay amaba dee aada bulshadu u wadaagaysay uga hadlaysay mashruucii biyole ee loogu talagalay in somaliland biyo ku filan ee loo soo saaro mashruucaas oo si khaldan loo qeybiyey si cadaalad daraca loo qeybiyey si anshaxa iyo xishoodka ka fog ee loo qeybiyey ciddii ka mas-uulka ahayd qeybinteedaas waxay u arkaysay inay u sadburinaysay ciddii xisbiga uu kasoo jeedo amaba xisbiga dee xatalada hayaa inay wanaagsan tahay inuu sadburiyo waxaana dee wax bulshada oo dhan lahayd in loogu talagalo haddana weli ilaa imika isla saxsan yihiin way xilli baal bal mashruuca biyoole dadka badankiisu ma fahamsanaa mashruuca bulshada haddaad fahasiiso cidda maalgelinaysay somaliland ka caawinaysay sida biyaha u heli lahayd iyo deegaanada loo qeybiyaa sheegtay in cadaalad darro loogu qeybiyaba bal faahfaahiyo maxay yihiin mashruuca biyoole waxa weeyaan mashruuc uu world banku bixiyey dhaqaalihiisa looguna talagalay in regionka geeska africa gaar ahaan regionka soomaalidu ay degto la gaarsiiyo somaliland qeybtii kaga soo hagaagtay oo ilaa afar wasaaradood ahayd inay maamulaan oo ay ka mid yihiin biyaha wasaaradda qorsheynta reemiyiga iyo xoolaha xanaanada xoolaha marka waxaa soo baxday haddaan si toos ama tusaale cadka ku siiyo gobolka murada jeex oo ah gobolkii laga soo doortay in biyihii 80% deegaan gaara deegaankaasoo ah deegaankii lagu tuhmaayey amaba dee ahaaba taageerayaashii xisbiga kulmiye loo qeybiyey 20% kale ama 19% haddaan si precise u taafto loo qeybiyey gobolka murada jeex intiisii kale world bank markuu lacagta bixinayo anigu dee cidina ma qabo cidina oran mayso wuxuu u bixiyey inuu in la siiyo biyaha amaba laga soo saaro deegaankii kulmiye lagu cadeeyey ama laga taageero waxaa loo bixiyey in la gaarsiiyo bulshada reer somaliland oo dhan xildhibaan marka dee waxaan ognahay kulmiye inuu xisbi qaran yahay deegaano kala duwan looga codeeyo oo deegaankaad ka mid tahay maca codkeelo markaa bal haddii aad si waafi u qayaxdo deegaankan waa kii aad sheegtay in 80% mashruucaasi biyoole dadka lagu talagalay in biyo lagu soo saaro looga faa'iideeyo mashruucaas 80% waxaa loo qeybiyey ama la siiyey walow dee ay deegaankaas laftigooda ay u baahan yihiin oo markastaba jecelnahay wuxuu soo kordha deegaan kasta oo somaliland ka mid ah waayo dee dadku meel ma kala jiraan abaar hadday timaado waa laysu guuraa waa la ogyahay marka wixii laga soo saaro deegaan ka mid a somaliland kolley dadku faa'iido usoo kordhay marka biyaha inta badan ceelasha la qorsheeyey si loo qorsheeyey
waxaa loo badiyay 800 galbeedka magaalada Hargeysa. Wixii kale hadday noqoto Bari, hadday noqoto Koonfur, waxaa loo qorsheeyay 900 oo ilaa 4-5 ceel ah gebigoodba laga qodo. Intaan inta ka gaari doonto oo sida saxda loo qodi doono markaad eegtid mashaariicdii hore ee lagu guuldaraystay sida mashruucii Xundhoweyne, mashruucii kala gooye aad way fara badan yihiin. Waxa inta ceelaan ogahay laga qoday amaba dhaam laga qoday Koonfurta iyo bariga Hargeysa iyo bariga Soomaaliland ay haddana maanta aan shaqaynin. Markaad eegtid inta ka hagaagi doonto biyo laga soo saari doono taana calaamad su-aal weyn ayaa kulli xaggeyga aniga ka saara. Ma la xidhiidhay mas-uuliyiinta kala duwan ee aad sheegtay inay wasaaradahaasi ka mas-uulka yihiin mashruucan ay maamulayeen, iyo qudheeda World Bank laftiisa oo dee ah bankiga maalgelinayay mashruucan? Hawsha way kala horeysaa, imika kolley baaritaankii ayaan ku jirnaa ahayd sababta kaliftay saa lagu qaybiyey iyo cidda ka dambeysay. Hawshaas kolley markay noo soo dhammaystirato kolley waanu gaarsiinay baaqayga iyo codkayaga World Bank iyo ciddii mas-uulka ka ahayd, laakiin weli processkaas wuu socdaa. Kamana hadhayno ilaa mashruucaasi ama projectkaasi si cadaalada Soomaaliland oo dhan loogu qaybiyo, waayo dadka annagaa ka mas-uula annagaa codkoodii ku joogna oo ku fadhina. Markaa ka harimayno mashruucaas ilaa inta Soomaaliland oo dhan maroos jeexo keliya maahe, cadaalad ku helayso mashruuca qolo waliba qayb waliba qaybta intay ku leedahay. Aad baad mahadsantay xildhibaan. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, sidoo kale oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Soomaaliland. Kaasi waa khadka telefoonka CBI kaga jiray waddanka Ingiriiska. Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsantahay waqtigaaga noo siisay oo kaga mahadcelinayna. Nadaam mudan Ibraahim.